wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ayaa marka la shaacisay xilliyada la geli doono imtixaanka shahaadiga, iyadoo wasaaraddu sheegtay in aanay sanadkan geli doonin fasalada sideedaad kaliyana ay geli doonaan fasalada form four-ka iyo seniorka jaamacadaha. Fasalada sideedaadna loogu samayn doono qiimeyn, sida ay warbaahinta u sheegeen maamulka wasaaradda waxbarashada oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland axmed maxamed diiriye toorno. Imtixaan waxaa laga qaadayaa oo keliya ardayda form four-ka ka baxaysa iyo ardayda jaamacadaha ka qalinjibinaysa. Ardaydii kale oo dhan qiimeyn baa lagu samaynayaa. Qiimeynta waxaa loo gudbinaya xafiiska imtixaanaadka qaranka. Qiimeyntaasina waxay ansaxaysaa markuu ardaygu buuxiyo sida agaasimaha guud u sheegay shuruudaha soo socda: kow, inuu sanad dugsiyeedkii 2019-2020 oo kalin ku jirnaa uu dhiganayay goobtaa waxbarasho ee soo gudbinaysa, oo goob waliba ciddii dhiganaysa ma idee soo gudbinaysa; laba, in ardaygu uu ka qayb qaatay 90%-ihii ay goobtaasi bixinaysay ama kalaas ha ku bixiyaan foolka foola ama online ha ku bixiyaan. Waxa kale oo ay ku ansaxaysaa markuu ardaygaasi uu bixiyo lacagtii ay goobta waxbarashadu ay ku lahayd, shalayna waa kii xafiiska imtixaanaadku sheegay, isla markaana uu soo celiyo agabkii waxbarashada ee ay ahayd inuu soo celiyo. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxay faraysaa goobaha waxbarashada awaamiirta soo socda. Kow, waxa imtixaanka foolka foolka ah ee lagu qabanayo ardayda fasalka 12-aad oo ah form four-rada iyo ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadaha oo keliya, iyada oo lagu dhaqmayo habraaca soo socda. Halka aan ku celiyo macnaha waxa weeyaan ardayda jaamacadaha seniorka ee ka baxaysa iyo ardayda form four-ka secondary-ga ka baxaysa oo keliya ayaa u fariirsanaya imtixaanka finalka ah. In ardayda imtixaanaadka fasalka ku wada galaysaa ay dhinac walba isku jiraan 2 mitir iyagoo u hoggaansamaya awaamirtii guddiga fulinta ama ka hortagga ee cudurka COVID-19 waa social distance. Waxa weeyaan arday kasta oo imtixaan galaya oo kuwa aan soo sheegnay ee ah form four-ka iyo ardayda siniyarada jaamacadaha in ay isku jiraan 2 mitir ugu yaraan. Ta labaad, in dhammaan ardayda iyo macallimiinta imtixaanaadka ilaalinaysa iyo cid kasta oo goobta imtixaanka ku sugan ay xidhaan afsaar ama waxa loo yaqaano face mask iyo gacmagashi gloves muddada imtixaanaadku socdo oo dhan. Ta saddexaad, waxa weeyaan in ardaydu aanay isku iman karin barxadda goobaha imtixaanaadka lagu qaadayo. Dhammaan ardayda aan qalinjabinaynin waxaa lagu qiimeyn doonaa imtixaanaadkii laga qaaday sanad dugsiyeedkii ama academic year-kii 2018-2019 iyo imtixaankii kalkii koowaad ama first semester. Taa macnaheedu waxa weeyaan ardaydan aan form four-ka ahayn ama ardayda senior-ka aan ahayn ee jaamacadaha, kuwa fresh-ka, kuwa sophomore-ka, kuwa junior-ka ama ardayda dhigata form three-yada, form two-yada, ardayda eight-ka, seven-nada iyo wixii ka hooseeya oo dhan, waxa weeyaan waxaa lagu qiimeynayaa sanadka sanadkii ka sii horeeyey. Sharmaarke Cumar Axmed, Telefishinka Kalsan, Hargeysa.